السلام عليكم جعلك وادرينك أبو ناكسن أبو نصري نفتا آذنها كو أبوران وانا درين أو قلبك أجي ديا نفتا أي جعشاي أكل جعلك وين أقبتا جعلك وادرين قروح بدن أو معني وين أوله بلشدا وادرين سر أو كسو بحا قلبك قفكستا سيدوك الوادرين فرحدين لكن دقيقة وحين أقولين سيدي أكل سعر لهايين قفك كرهن شيغي جعلك يو قفك كله وحاجرا دادك أغو بادان اي عرين كاني كوار يرسان إنه يهين دالن يردا اي كو عدد تاه إنه كالساران جعيل كاردبتا يو كان بيانتا اي دانايسي او كودسان كسو دوادا موقال كاين ماانتا فضلان هدي اي چانل كاين اي ماشا وكو عصوب تاه سبسكرايب ده موقال كاين لايك سار آد اي او ماتسان تاه كسو دواد موقال كارمينستر واسوالو او كجواب كارو قوف كسيدا دبتا او يقانو جعيل كا وحا او يهي ما داما قسو ينك جعيل كا آنان اهين wax laga sii keen karo oo qura ay tahay dareen lala noolaado dhadhankiisana uu fahmi karo qofka soo maray ama ba uu hadda hayo xilliyada qaar waxaa jira qof si dhab ah noo jecel laakiin arrintani ayaanan ku baraarugsanayn dhammaanteena maadaama intaana badan aanan garanaynin calaamadaha lagu garto jecelka dhabta ah raggu waxay leeyihiin dareen gaar ah ay ku muujiyaan jecelkooda oo dumarka intooda badan aanan ku baraarugsanayn dabeecadaha ragga waxaa ka mid ah in waqti badan ay ku qaadato si uu kugu sheegto jecelkiisa amaba ku yiraahdo waan ku jecelahay culimada psychology-ga waxay caddeeyeen inay jiraan calaamado gooni u ah ragga oo lagu garto marka ay jecelka dhabta ah qaadaan waxaana ugu muhiimsan qofka ragga ah marka uu gabadha jeclaado isha kama qaado haddii aad ku aragto inuu mar waliba isha kugu xadayo waxaad xaqiiqsataa inuu ku jecel yahay eedmadaasi joogtada ah ama inuu kolba isha kugu xado waa calaamad jecelkiisa caddeyn u ah raggu way ku adag tahay inay ku yidhaahdaan waan ku jeclahay laakiin dhaqankooda ayaa kuu caddaynaya inuu kula dhacsan yahay aadna kuu jecel yahay marka aad aragto in sawirkaaga u saaran yahay shaashadda kombyuutarka ama taleefoonkiisa waa calaamad kale oo caddeyn u ah inuu ku jecel yahay maxaa yeelay waxa uu jecel yahay in mar waliba aad hortiisa ka muuqato arrintaasina waxay ka dhigan tahay in qayb weyn oo noloshiisa ka mid ah uu adiga kuu hibeeyey qofka ragga ah marka uu gabadha jeclaado waxa uu doonayaa in wax walba ka ogaado gabadha uu caashaqay dabeecadaheeda waxa ay jeceshahay cuntada ay xiisayso dhammaan waa su'aalaha uu raadiyo jawaabteedana uu gabadha si toos ama si dadban ah u weydiiyo danayntaasi oo dhanna waa jecelka uu qalbiga uu hayo gabadha uu caashaqay sida la wada og yahay wejiga iyo xubnaha intooda kale waxay yihiin astaamo lagu garto waxa dhex yaala qalbiga gabadha aad jecelka u qabto ama wiilka aad jeclaatay waxaana lagu gartaa astaamahan soo socda kow xasuus badan mar kasta inaad niyadda ku hayso qofka aad jeceshahay oo aadan ka saari karin aadna ugu mashquulsan tahay labo inaad ka sheekayso qofka aad jeceshahay mar walibana waxaad rabtaa inaad xusto saddex in si xoog ah wadnahaadu u qaracmaan marka aad si kedis aad ku aragto qofka aad jeceshahay afar marka aad u socoto kulankiisa waxaad dareemaysaa firfircoono siyaado ah marka aad ka soo tegaysidna waxaad dareemaysaa culays iyo tiiraayo iyo cagajiid badan shan qofka ku jecel si rasmi ah kuuma fiirin karo fiiristiisa ayuu kugu xadaa marka aad dhinacyada u jeeddo aad ayuu kuu fiiriyaa lix wax kastoo aad necab tahayna wuu ka fogaanayaa qofka ku jecel adoon dhihin ka fogaaw toddoba waxa uu jecel yahay inuu kuu soo dhowaado marka aad meel wada joogtaan siddeed dadka aad jeceshahayna wuxuu jecel yahay inuu ixtiraamo mar waliba run ahaantii jecelku waa tartan qarsoon ogaashihiisuna ay waqti badan qaadato mana fududa marka u horeysa in la dareemo qofka ku jecel sida ay u fududahay inaad u dareento waxyaabaha kale had iyo jeer dadka uu jecelka la soo dirso rag iyo dumar kuu doono ha ahaadeen si daacad ah ugama run sheegaan waxayna inta badan la soo diristaa cabsi iyagoo ka cabsi qaba haddii ay u soo bandhigaan shaqhsiga ay jecel yihiin in lagu gacanseero oo ay kala kulmaan qalbi jab badan waa walaalkiina cadnaan xaaji fadlan haddii aad ku cusub tahay imaansho sabskraib saar channelkeyna
laayk nisaar muuqaalka aad ayaa u mahadsantihiin muuqaalka xiga ayaa noo balana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.